xaruntan runtii waa xarun adduunka aada loo isticmaalo oo wadamada horumaray wadamada horumarayaba goobo badan ugu furaan kaasoo loogu talagalay in loo sameeyo dhalinta hibada leh ama dadka hal abuurlayaasha goob ama fagaaro ay isugu iman karaan ay isku weydaarsan karaan fikiradooda ay laga caawin karo ama laga taakulayn karo iyagoo dhexdooda iscaawinaya ama ay ka faa'iidaysanayaan howlwadeennada meesha joogi doonaya oo ka caawin doonaya inay fikiradooda ay u bedelaan qorshe ay u bedelaan fikir ganacsi oo shaqo abuuru noqon doonaya iyaga iyo dadka welibana u shaqayn doonaya hadhow marka fikriga guud ama qorshaha guud ee loo abuuray xarunta waa noocaa incubation centerka kolley hadda dhismiis wuxuu socdaa muddo saddex sanaa saddexdaas sano hadda wuxuu marayaa gabagabo oo 89% dhismihii guud waa la dhameeyey waxaa dhiman waa in yaroo finishingii gudaha iyo marmarkii waxyaabihi la halmaami qalabayntiisana waxaan qorsheynay maadaama muddo qalab badan uu meeshaa geli doonayo ay ka mid yihiin 3D printeris wax la dhaho ama qalabkii lagu printi garaynayo alaabta tii waraaqada ama alaabta tanu iyo qalabyo badan oo elektroniga oo ka caawin doona dadka fikirka haya ay qalab aynu hore deegaankeena uga heli jirin ay uga helaan ay meesha kusoo bandhigeen si bilaasha maadaama laga caawinayo dhalinyarta inay meeshaa u isticmaalaan qalabka kolley hay-ado kala duwan iyo World Bankiga iyo xafiiska federaalkaba waan la kaashanay waxaan rajeynaynaa bilaha nagu soo socda inay qalabkaasuna na soo gaadho lana gabagabeeyo xaruntii kolley xarig jarkiisuna dhowaanu dhaco haduu ilaahay idhaahdo xaruntu waxay koobnaan doonaysaa saddex qaybood waxay koobnaan doonaysaa wax la dhaho training halls ama smart digital training halls oo loogu talagalay in tababarada kala duwan ee digitalka lagu bixiyo kaasoo qalabkiisu u dhammaystirnaan doonayo wuxuu ka koobnaan doonayaa wax la dhaho science cafe ama meel cafeteria kale ah ay dhalinyarta isugu imanayaan ay ku akhrisanayaan internet bilaasha faasi ay u isticmaalayaan fikradoodana isku weydaarsan doonayaan qayb saddexaad ka koobnaan doona wax la dhaho co-working space dhalinyarta hibada leh waxaana la siin fursad inay goob ay xafiis ahaan u isticmaalaan ay u isticmaalaan meel ay ku shaqaystaan oo xaruna oo base u ah lana joogteynayo taakulayntood dhanka financialka ahaato qalabka ahaato documentationka ahaato ilaa ay ka gaarayaan heer ay isku filnaash ka gaarayaan isku filnaashaha markay gaaraan kadib waxaa la dhihi adwaad qalinjabisay walaalkaa u bannee isaga suuqiisu gelaya xaggaas ka shaqaysan ruuxa ku xiga fikirkiisa uu gadmo ayaa meesha lagu xarayn waana halkay ka timid kelmadda barbaarinta ama xarunta barbaarinta dhalinyarta xaruntana waxay ka caawinaysaa inay dedejiso ama acceleration ku sameyso hannaankii startupkii ama shirkadooyin yaryar oo markaaba awood u yeelanaya inay suuqi galaan lagu aasaaso lagu abuuro iyagoo fikirkoodii laga caawiyo dhan kasta ha noqoto dhanka qalabka ha noqoto dhanka financialka ama ha noqoto wixii inuu yahay wax suuqi ka gadmaya ama international xitaa wax la aqoonsado waxaan ugu talagalnay in halwadeenno la keeno dhanka economiga ka caawiya kuwa ka caawiya dhanka technicalka kana caawiya dhankii kale hadhow financially ay u shaqaysan lahaayeen ha noqoto liisanada ama shuruucda dalka si ay u hoggaansami lahaayeen marka waxaan aaminsannahay haddii waxaasoo dhan hal goob lasugu keeno dadkii ugu cadcadaa deegaankana meesha lagu aruuriyo inay door weyn ka qaadan doonayso dhanka shaqo abuurka ay noqon doonayaan dad iskoodna wax usoo saarta oo shirkado gaara samaystay dadkana uga faa'iideyn doonaya oo shaqo abuur shaqaaleysiin badan samayn doona waxaan kaloon aaminsannahay inay yididiilo iyo ay u samayn doonayso rajo dhalinyartii badnaa ee fikirka hayay laakiin meel ay la tagaan la'aa ay u yeelayso fursad ay meel ay ugu yimaadaan iyaguna dhexdooda isku weydaarsadaan fikrada dadka halwadeennadana ay wixii caawimaad iyo kaalmaha ay ula raadsadaan una noqoto meel hormuuda dhalinyartii dhalinyartii maskaxda caafimaadka qabta isugu yimaadaan xaggaa kaga tashadaan mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo rajadooda waxaa jira dad badan oo hal abuurlayaala oo fikray ka dhex guuxayaan oo qaar ka mid aan hore ula kulannay ay ka mid yihiin rag soo saaray ama curiyey intay maskaxdoodii iyo wixii awooddooda isu geeyeen light mobilka lagu daminayo oo direct mobilka laga maamulayo lightkii xaafadda wiilal kaloo isku dayay jaamacadda maqalay iyagoo dhiganaya tasiskii diyaarinaya inay caanageela ka sameeyaan budo sida caana booraho kale ay ka mid yihiin wiilo systemyo kala duwan sida HRM system iyo school management system iyo iyagu dee iskood intay isugu tageen ay curiyeen
ميل كلا أو سمي سوشيال نتورك سيدا غلا أو كلا سيستم لدوها أنا دد بلا ما أرقني أو سكو دي سمي لكن نسيب در غوب لغا عاويو أي إنتي تغان أي كيكا إلي سنكران فكر كودا يغو فكر كودا وطا أي ماشي إنتي تغان أي كيكا إلي سنين عقب كي يوحي ويالي مجرن وقتي هراء لكن في هذا كدن بيوحا رجينينا إنه قابتن أي دات كافي كرادا هايستا يو إنتا كباونا حافظوه ولاتشوغا أي كيفا إليستان قابتانا أليه قويا لا أي كيفا إليستان أي نقلان دات إسكود من شقا وساميستا أو ستارتابيو ساميستا أي شركة يار يار شقا أبورنا نقلو دات كي بدوينه فرصة الشقا أي ودوانان كران أي أليه ودوانان كران وحاكالو qorshaha ku jira oo xaruntan waa xarunti headquarters ka ama xarunta gudniyasha laga maamulayay qorshaha waxa ku jira tan haday hirgasho oo 2 sano pilot ka dhameysato in 11 gobol mid walba xarun laga furo